بسم الله الرحمن الرحيم. مانتا وي تاريخ التهيئة الدبي طبعا كي بشي مارس سنة كلا بكون يسدد يطبعا وحاكولا أن عادي هاي نسوي مجدي جوكتا يقولها غل كسرية برلمان كفدرال كصوماليا أو شر قدومية قدوميها قدوميها يقولها غل كسرية كلن كاسو كساب سنة حالات دكسو عصباناتي يقولها شعب كي برلمان كفدرال كصوماليا golaha aqalka sare wuxuu gudoonsaday inuu ka qayb qaato xal u raadinta khilaafkaas sida daraadeed shirka gudiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu go'aansaday arrimaha soo socda koow gudiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa dhamaan qaybaha kala gidisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawladda in la ilaaliyo xasiloonida deegaanka dalka gaar ahaan arrimaha ka soo cusbaanaaday golaha shacabka gudiga joogtada ah golaha aqalka sare wuxuu ugu baaqayaa gudoonka gudiga joogtada ah dhamaan xubnaha golaha shacabka wuxuu ka codsanayaa in ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida golaha iyo in wixii khilaaf ah ee ka dhex jira xubnaha golaha shacabka lagu xaliyo si waafaqsan dastuurka iyo xurhoosaadka xirroosaad golaha shacabka gudiga joogtada ah ee golaha aqalka sare wuxuu gudoonsaday isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku qeexan qodobka 26-aad farqadiisa koowaad inuu magacaabo gudi ka qayb qaata xalinta khilaafka soo kala dhex galay golaha shacabka gudigaasi waxay kala yihiin senator cabdi xaashi cabdullaahi gudoomiye senator mawliid xuseen guhaad xubin senator samsam ibraahim cali xubin senator عبد حسن عوالة قيب ديد حبن senator محمود أحمد محمود مشروع حبن senator محمد أمين شيخ عثمان حبن senator محي الدين شيخ علي جامع حبن قضب كأفراد قدقة جوكتدا قولها أقل كسرة وحو قبا قيار دمان دين عيادة وخلاف كدح حييو إن أي قعن بوحدة كسيان قدقة لما قعابي قولها أقل كسرة sidii xaaladda ka taagan golaha shacabka loogu soo celin lahaa xasiloonidii iyo deganaanshihii uu ku sugnaa golaha shacabku in khilaafka ka hor waa mahadsantiin.